iyadoo wali isa soo taraysa qeyla dhaanta ka soo yeedhaysa dadkii iyagu ku waxyay loobey roobkii duufaanada wata ee ku dhuftay galbeedka Soomaaliland kuwaasoo ka xaalufiyay xoolihii iyo sidoo kale beerihii ay ku tiirsanaayeen ayaa waxa deegaanada farda lagu xidh carawareen fadhixun iyo sidoo kale qalalow iyo deegaanka gab ayaa waxay ka soo yeedhaysa qeyla dhaantaasoo xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ay ka codsanayaan in gurmad degdeg ah la soo gaadhsiiyo daba uqaashee wax garadka ku dhaqan deegaanadaasi oo ka hadlaya ayaa waxay sheegeen guddoomiyihii farda lagu xidh Saleeban Cabdi tuulada markaan ka hadlo khasaare uu geystay waa kaa in aqaladii kale dad ku jireen waa kuwa burbur kuugi ay wada bukaan oo uu ku dhacay shuban iyo maxaan ku idhaahdaa in waa duurjoog ku noolaan weyday bini aadamiyo ku noolaan karaa khasaarahaasaa dhacay khasaaraha guddoomiyaha iyagii uu sheegayaana waa dhab intaa waxa dheer waxaan leeyahay dawladda dadka nooga wakiilka isaga jooji dalka iyada ka mas'uula inuu qaran tahay iyo inay qabiilo tahay meeshoon bannikii uu qabiilaha u gurmanayo ma kala garanay xukuumadda nooga soo jawaabto muuse biixi madaxa ka yahay iyo dadka ay ka mas'uul tahayna xukuumadda muuse biixi baan ka sugeynaa gurmad iyo garab siinana annagii baaba degaga cid la fadhina wey erihii u soo raacay waa annaga dhex taagan tuumbadii aan hayo aniga kor u haya shiinkii ku xidhnaa uu la tegey waa tii hoose ceelka intaa kor kolka loo eego iyo dacal marka loo eegaba wax in dhowr ceel baa isku dhowdhow halkan oo ilaa 7-8 ceel dhammaan wixii farda lagu xidhi beera la ay lahayd sidaa aan taa aan taagannahay buu ka dhigay wax gurmadahoo xukuumadda Soomaaliland aan ka haynaana ma jiro dhammaan xukuumadda Soomaaliland deegaanka ciddii u dhalatay ee matelaysay ee caaqiliinta ahayd ee shalay muuse biixi iyo sayli ciba codka ugu rida lahayd eenu jiif iyo joogba noo diiday iyo kuwii aan dooranna iyo kuwii doorta lahaaba midna ma hayn ka mid baan ahaan jiray anigu ka tirsan ee maanta tukaraq joogta 400 oo inan weyi 400 inan hooyooyinkood iyo walaalladood dhammaan wuxuu la tegey daadkii iyaga waxaan ku codsanayaa war intay la fihiin isku joogaan dakaale meydkooga as qaran loo dhintaa ma jiro waxa weeye maxaan ku dhadaayay degmada reer qalalaweed baan u nahay adee dhibaatada beriga dhaweyd ku dhacday haddii ay ku dhacdayna dadka ilaahay uu noo waydaariyay duunyadii aanu dad ku ahayn inaanu dadnimada ku lahayn inaanu dehaysanay bay ku dhacday reeruna weliba sidaa calaamuna waa sidaan dhaamaan oo qoysaska barhkood bay salabaysayba oo wax ooguna dee wax iskaba kooban ahaa ase iskaga ladnaayoon dee meelo kale wuxuu doonanayn bay wixiiba ka kaxaysay hadday ka kaxaysayna waxaanu ilaahay ku mahadinanaa ilaahay markii uu dadka nooga reebay duunyadu waa salaalla waa la helay ayaanu ilaahay ku mahadinayna dabadeeta degmooyinka aanu ka tirsanahay jaararka iyaga door horeba waa loo yimid loo yimiday ee jaarka iyaga ah iyaga waa la daweeyey dadkaa la tallaalay xitaa caruuraha la tallaalay xitaa biyahan dadka ku jiraa irbada lagu muday dadka maanaan helin anagu waanu intaasina waanu ku cabananaa waa inta ugu yar meel walba buurahan guradooda iyo laagaha meel walba uu yaali beeshan intan isku dhowi tirada aanagu koobnay dadkii xooluhuba dee wixii dhintay dhinta eh waxa nool waxa loo baahan yahay dawo in lala soo gaaro dad iyo kan waxaanu joognaa degmadii gabeeley ee xoola dhaqatadii baa nahay qarfaha buuraleyda qoton baan joognaa waxa weeyaan dhibaato ayaa beri dhaweedna heshay adhi bay u badan tahay dadku waa sahaala adhiga aad nooga dhintay roobkii barafkiyo daayay marka aad buu dhintay waqtigiisii meel walba uu yaala marka kolay waanu dhaleynanaa dowladda iyo hay-adaha iyo dhulka waxaa socda gurmadkoogii weli ma hayno si kastaba ahaatee deegaanada iyagu cabashada xoogani ay ka jirto ayaa ah kuwo saameyn ballaadhan ay ku yeelatay masiibadii ka dhacday gobollada galbeedka Soomaaliland waa Jamaal Cumar Tube telefishinka caalamiga BC24 TV magaalada Buurama